magaalada badhan ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa lagu soo gabagabeeyay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Siho markaasi lagu soo bandhigay waxqabadka lixda bilood ee soo socota oo ay qorsheynayaan inay qabtaan maamulka cusub ee degmada badhan. Waa kan wariyahayga nooga soo warama magaalada badhan Xasan Cismaan Aadan oo warbixinta warkani inoo soo diray. Kalfadhigii koowaad ee yeeshaan golaha deegaanka cusub ee degmada Baran oo muddo asbuuca ka soconaya xarunta degmada ayaa waxaa la soo gabagabeeyay gelinkii hore ee shalay, waxaana maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanku ay ka soo saareen kala fadhigooda ilaa lix qodob oo ku aadan waxqabadkooda lixda bilood ee soo socda ay qabanayaan, kuwaas oo ugu muhiimsanayeen hagaajinta waddooyinka iyo bilicda magaalada Baran, adkeynta amniga degmada, dhismaha maamulka dowladda hoose ee degmada Baran, dhaqaajinta cashuuraha dowladaha hoose ee degmada Baran, nadaafadda iyo fayadhowrka iyo qodobo kale. Waxaana maamulka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanku ay la wadaageen habeennimadii xalay qodobadii ay ka soo saareen kala fadhigooda odayaasha, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baran. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Puntland Cismaan Dalmar Xaaji Yuusuf. Kow, waxaan u gudbayaa waxqabadka. Kow, dhisidda dowladda hoose ee degmada oo aan hore u dhisnayn. Laba, amniga xaafadaha magaalada iyo dhammaan deegaanka. Saddex, dhaqaajinta cashuuraha degmada iyo dhammaan gobolka. Markaan leenahay dhaqaajinta cashuuraha ma aha mid aanu anagu dhaqaajinteeda waa mid aynu wadaagno, ma aha mid noo gaara. Cidda laga rabaa waa bulshada inay nala dhaqaajiso qorsheheeda iyo maxaan ku yidhahdaa hanaankeeda dowladnimo baan leenahay oo keenana insha allah idin soo hordhiganaa. Afar, furitaanka wadooyinka xiran. Shan, sixidda wadooyinka ama toobaleenka magaalada dhulka bannaan. Waxaan rabnaa qof kasta oo muwaadina oo jaga bannaan ama maxaan ku yidhahday dhul bannaan oo aan dhisnayn leh inuu si magaalada toobaleenkeeda iyo wadooyinkeeda iyo bilicdeeda u saxanto ka qayb qaato. Lix, bilicda magaalada iyaduna bilicda magaalada si ay usoo baxdo wadooyinka xiran, dhagxaanta horyaala shaaracyada xaafadaha iyo meelaha lamida, dhiraynta shaaracyada iyo waxa lamida, helitaanka nadaafadda, helitaanka gaadiid ku filan, maxaan ku yidhahdaa nadaafadda iyaduna qorshaha iyo bilicda magaalada bay ka mid tahay. Lakiin cashuurta wax ku qaban karnaa waa cashuurta dowladaha hoose. Waxaan isleenahay arrin fiican oo waxqabad ah bacaawa soo bandhigteen, aad iyo aadna ugu sabooreynaa, waana la shaqaynaynaa insha allahu tacaala. Waxay u baahan tahay bulshadii in la hago, in la hogaamiyo, in loo sabro oo loo dulqaato. Taasaa marka dadku ay shaqadu ay ku hagaagaysaa oo meel loogu wada jeensanaya insha allah. Waxaa la rabaa in dadka la shaqeeyo maamulka oo odayaashu garab istaagaan oo ay u noqdaan sanad iyo tiir ay ku tirsan yihiin. Laakiin in laga hor yimaado ama odaygii isagu wax ka dhisay golaha uu golihii la shaqeyn waayo, waxa weeye arrintaasu arrin ceeb ku ah weeye bulshada. Bulshadana iyagaa matalaya odayaashu, dadka iyagaa soo xulay iyagaa matalaya. Cashuurta hadday tahay amniga, hadday tahay wixii waxqabad oo magaalada laga dhaqaajinayo, diyaar baan unahay, waana la shaqeynaynaa. Qodobada meesha aad soo bandhigteen waa qodobo wanaagsan, waana kuwii ugu muhiimsanaa, waana kuwii bulshadu ay iyadu lahayd inay idinla wadaagto. Waxaanu jecelahay inaanu idinkala hawlgallo, waxaanu jecelahay inaanu kiin isku daba taagno, waxaanu jecelahay inaanu idinkala xisaabtano sida aad u soo bandhigteen inaad u qabateen u fuliseen. Qorshe cad oo maalinba la doonayo in la gaadho waa wax daruuriya. Aad baan ugu faraxsanahay inay soo bandhigeen, laakiin waxaa lenahay sidii looga midhadhalin lahaa waa wax ummaddana u yaalla, idinkana idin yaalla. Konsolku maanta meel fiican buu wax ka muujiyey oo soo taagay. Waxaa leeyahay marka Baran waa shacabka, konsolka la shaqeeyo, waa idinla shaqeynayna anagu idinka fog wada la shaqeynayna. Innagaa waxaynoo ku jirta mustaqbal iyo aayo,
waxaan idinka mahadcelinayaa boqolkiiba boqol waxqabadka aad diyaarka u tihiin oo aad soo bandhigteen macal magacii guddida waa idinkula shaqaynaynaa. Aniga waxay la tahay odayaashu hadalkoodii inaad hal hadal hoosta ka xariiqdaan oo odhanaya annagu shaqada waa idiin dhiibnay, waa idiin dooranay, waa idinku wareejinay socodsiiya. waxaan soo noqon karaa markii cid idinka hor timaado oo aad tidhaahdaan shaqadaad noo igmateen ciddanaa hortaagan, markaasaanu gacanta la soo gelayna. Xasan Cismaan Adan, Xasan Dhigari, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.